wararka naga soo gaaraya magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta magaalada ay ka dhaceen laba qaraax, kuwaasi oo ka kala dhacay meelo kala duwan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax goor dhow ka dhacay agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxa uu ka dhashay gaari nooca raaxada ah oo la sheegay in lagu soo xidhay walxaha qarxa. Gaariga ayaa ku qarxay xilli uu ku jiray saf lagu baarayo gaadiidka aada dhanka garoonka Aadan Cadde, sida ay saxaafadda u xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaasi ku sugan oo noo sheegay qaabka uu u dhacay qarxaasi iyo cidda ku dhimatay. Wararka ayaa sheegaya in gaarigaasi uu watay xoghayihii hore ee gobolka Banaadir, Maxamed Sheekh Cilmi Maxamuud oo loo yaqaanay Amiin, kaasi oo la sheegay in uu ku dhintay qarxaasi. Amiin ayaa la soo shaqeeyey maamuladii gudoomiyeyaasha Xasan Maxamed Xuseen Mongaba iyo Sheekh Yuusuf Xuseen Jumcaale Madaale. Ciidamada ammaanka ee ku sugan goobta ayaa muddo kooban xidhay dhaqdhaqaaqa, iyagoona markii dambe meydka ka qaaday halkaasi, fasaxayna gaadiidkii goobta ay ku celinayeen. Lama xaqiijin karo mas-uulkan horey uga tirsanaa maamulka gobolka Banaadir ee qaraxaasi ku dhintay gaadhigiisa oo qarxay in uu asagu qaraxa waday oo uu soo gelinhayay magaalada, isla markaasina markii baaritaanka goobta uu soo mareeyey ay adkaatay uu asagu qarxiyey iyo in uu yahay mid gaadhigiisa loogu xidhay. Waa qaraxii labaad ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qarax kale ayaa isaguna wuxuu ahaa qarax xooggan oo saaka ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolkaasi Banaadir. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo marayay agagaarka carwadii hore ee Taleex ee degmadaasi. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, qaraxa ayaa lala beegsaday gaari Toyota Luxury ah oo ay wateen ciidamada qaranka oo maraya halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhintay darawalkii gaariga iyadoona u dhaawacmay askari kale, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa goobta gaariga, kuwaasi oo baaritaanno kooban ka sameynaya halkaasi iyaga oo raba in ay xaqiijiyaan qaraxan iyo wixii uu ahaa. Ma jiro weli wax war oo rasmi ah oo kasoo baxay hay-adaha amniga oo ku aadan qaraxyadaasi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, ee mid ka mid ah uu ku dhintay mas-uul horey uga soo shaqeyn jiray dalka, kuwan kalena ay ku dhinteen qaar ka mid ah ciidamada qaranka iyada oo dhaawacna uu jiro. Qaraxan ayaa qayb ka noqon haya falal liddi ku ah nabadgelyada oo muddooyinkii dambe ka dhacayay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la wareegay xarumaha ugu waaweyn ee magaalada Dhuusamareebe. Ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegay dhammaan xarumaha muhiimka ah ee ku yaalla magaalada Dhuusamareebe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ciidamadan oo saaka aroortii hore laga qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa gaarayay 124 askari, waxaana hogaaminayay sargaal lagu magacaabo Farxan Qaroole oo ah taliyaha booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haram Cadde. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo muhiim ah, ciidamada ayaa la wareegay amniga garoonka Ugaas Nuure, madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareebe, iyo xarunta lagu qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta ee maamulkaasi. Xaaladda magaalada ayaa ah mid kacsan, iyadoona ahruusanna dhankeeda abaabul xooggan ay ka wado halkaasi, iyada oo laga cabsi qabo in uu halkaasi isu dhac xooggan ka qarxo, iyada oo la ogyahay in ay aada isu diidan yihiin ciidamada ka imanaya dhanka dowladda iyo maamulka ahlu sunna ee ka arrimiya magaaladaasi Dhuusamareebe. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana horey madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir uu shaaciyey in dowladdu dhaqdhaqaaq ka dhan ah heshiiskii ay wadagaleen ay ka wado magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan ay dhici doonaan shirweynaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo doorashada hoggaanka sare ee maamulkaasi Galmudug. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna ee horey loogu biiriyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in looga baahan yahay dowladda dhexe fulinta heshiisyadii ay la gashay Ahlu Sunna. Saraakiisha qaarkood oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in waxa loo baahan yahay ay tahay in dowladda aanay ballanta ka bixin haddii ay dhacdana in ay cawaaqib xumo ka iman karto ballan ay dowladdu uga baxdo ururka Ahlu Sunna, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamadii Ahlu Sunna ee lagu biiriyey ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed. Saraakiishan ayaa sidoo kale sheegay in ay daacad yihiin ayna u hoggaansamayaan oo keliya amarada Sheekh Shaakir oo ah hogaamiyaha ururkaasi.
mid ka mid astaraakiisha ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya oo maamulka Ahlusunna uga baxaysa heshiiskii ay wada galeen, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale istaraakiishan ayaa sheegay in dowladdu ay ka meermeerayso dallacsiintooda ayna meel iska dhigeen warqaddii dallacsiinta ahayd ee Sheekh Maxamed Shaakir u gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta magaalada ay ka dhaceen laba qaraax, kuwaasi oo ka kala dhacay meelo kala duwan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax goordhow ka dhacay agagaarka isgooyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxa uu ka dhashay gaari nooca raaxada ah oo la sheegay in lagu soo xidhay walxaha qarxa. Gaariga ayaa ku qarxay xilli uu ku jiray saf lagu baarayo gaadiidka aada dhanka garoonka Aadan Cadde, sida ay saxaafadda u xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaasi ku sugan oo noo sheegay qaabka uu u dhacay qarxaasi iyo cidda ku dhimatay. Wararka ayaa sheegaya in gaarigaasi uu watay xoghayihii hore ee gobolka Banaadir, Maxamed Sheekh Cilmi Maxamuud oo loo yaqaanay Amiin, kaasi oo la sheegay in uu ku dhintay qarxaasi. Amiin ayaa la soo shaqeeyey maamuladii gudoomiyeyaasha Xasan Maxamed Xuseen Mongaba iyo Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ciidamada ammaanka ee ku sugan goobta ayaa muddo kooban xidhay dhaqdhaqaaqa, iyagoona markii dambe meydka ka qaaday halkaasi, fasaxayna gaadiidkii goobta ay ku celinayeen. Lama xaqiijin karo mas-uulkan horey uga tirsanaa maamulka gobolka Banaadir ee qaraxaasi ku dhintay gaadhigiisa oo qarxay, in uu asagu qaraxa waday oo uu soo gelinhayay magaalada, isla markaasina markii baaritaanka goobta uu soo mareeyey ay adkaatay uu asagu qarxiyey, iyo in uu yahay mid gaadhigiisa loogu xidhay. Waa qaraxii labaad ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qarax kale ayaa isaguna wuxuu ahaa qarax xooggan oo saaka ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolkaasi Banaadir, qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo marayay agagaarka carwadii hore ee Taleex ee degmadaasi. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, qaraxa ayaa lala beegsaday gaari Toyota Luxury ah oo ay wateen ciidamada qaranka oo maraya halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhintay darawalkii gaariga iyadoona u dhaawacmay askari kale, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa. Ciidamada ka tirsan kuwa amniga ayaa goobta gaariga, kuwaasi oo baaritaanno kooban ka sameynaya halkaasi iyaga oo raba in ay xaqiijiyaan qaraxan iyo wixii uu ahaa. Ma jiro weli wax war oo rasmiya oo kasoo baxay hay-adaha amniga oo ku aadan qaraxyadaasi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, ee mid ka mid ah uu ku dhintay mas-uul horey uga soo shaqeyn jiray dalka, kuwan kalena ay ku dhinteen qaar ka mid ah ciidamada qaranka iyada oo dhaawacna uu jiro. Qaraxan ayaa qayb ka noqonhaya falal liddi ku ah nabadgelyada oo muddooyinkii dambe ka dhacayay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la wareegay xarumaha ugu waaweyn ee magaalada Dhuusamareebe. Ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegay dhammaan xarumaha muhiimka ah ee ku yaalla magaalada Dhuusamareebe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ciidamadan oo saaka aroortii hore laga qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa gaadhayay 124 askari, waxaana hogaaminayay sargaal lagu magacaabo Farxan Qaroole oo ah taliyaha booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haram Cadde. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo muhiim ah, ciidamada ayaa la wareegay amniga garoonka Ugaas Nuure, madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareebe, iyo xarunta lagu qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta ee maamulkaasi. Xaaladda magaalada ayaa ah mid kacsan, iyadoona Ahlusunna dhankeeda abaabul xooggan ay ka wado halkaasi, iyada oo laga cabsi qabo in uu halkaasi isu dhac xooggan ka qarxo, iyada oo la ogyahay in ay aada isu diidan yihiin ciidamada ka imanaya dhanka dowladda iyo maamulka Ahlusunna ee ka arrimiya magaaladaasi Dhuusamareebe. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana horey madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir uu shaaciyey in dowladdu dhaqdhaqaaq ka dhanaa heshiiskii ay wada galeen ay ka wado magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan ay dhici doonaan shirweynaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo doorashada hoggaanka sare ee maamulkaasi Galmudug.
dhanka kale saraakiil ka tirsan ciidanka ahlu sunna ee horey loogu biiriyey ciidanka dowladda federaalka soomaaliya ayaa sheegay in looga baahan yahay dowladda dhexe fulinta heshiisyadii ay la gashay ahlu sunna. Saraakiisha qaarkood oo warbaahinta kula hadlay magaalada dhuusamareeb ayaa sheegay in waxa loo baahan yahay ay tahay in dowladda aanay ballanta ka bixin haddii ay dhacdana in ay cawaaqib xum oo ka iman karto ballan ay dowladdu uga baxdo ururka ahlu sunna, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamadii ahlu sunna ee lagu biiriyey ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed. Saraakiishan ayaa sidoo kale sheegay in ay daacad yihiin ayna u hoggaansamayaan oo keliya amarada Sheekh Shaakir oo ah hogaamiyaha ururkaasi. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya oo maamulka ahlu sunna uga baxaysa heshiiskii ay wada galeen, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale saraakiishan ayaa sheegay in dowladdu ay ka meermeerayso dallacsiintooda ayna meel iska dhigaan warqaddii dallacsiinta ahayd ee Sheekh Maxamed Shaakir u gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta magaalada ay ka dhaceen laba qaraax, kuwaasi oo ka kala dhacay meelo kala duwan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax goordhow ka dhacay agagaarka isgooyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxa uu ka dhashay gaari nooca raaxada ah oo la sheegay in lagu soo xidhay walxaha qarxa. Gaariga ayaa ku qarxay xilli uu ku jiray saf lagu baarayo gaadiidka aada dhanka garoonka Aadan Cadde, sida ay saxaafadda u xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaasi ku sugan oo noo sheegay qaabka uu u dhacay qarxaasi iyo cidda ku dhimatay. Wararka ayaa sheegaya in gaarigaasi uu watay xoghayihii hore ee gobolka Banaadir, Maxamed Sheekh Cilmi Maxamuud oo loo yaqaanay Amiin, kaasi oo la sheegay in uu ku dhintay qarxaasi. Amiin ayaa la soo shaqeeyey maamuladii gudoomiyeyaasha Xasan Maxamed Xuseen Mongaba iyo Sheekh Yuusuf Xuseen Jumcaale Madaale. Ciidamada ammaanka ee ku sugan goobta ayaa muddo kooban xidhay dhaqdhaqaaqa, iyagoona markii dambe meydka ka qaaday halkaasi, fasaxayna gaadiidkii goobta ay ku celinayeen. Lama xaqiijin karo mas-uulkan horey uga tirsanaa maamulka gobolka Banaadir ee qaraxaasi ku dhintay gaadhigiisa oo qarxay in uu asagu qaraxa waday oo uu soo gelinhayay magaalada, isla markaasina markii baadhitaanka goobta uu soo mareeyey ay adkaatay uu asagu qarxiyey iyo in uu yahay mid gaadhigiisa loogu xidhay. Waa qaraxii labaad ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qarax kale ayaa isaguna wuxuu ahaa qarax xooggan oo saaka ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolkaasi Banaadir, qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo marayay agagaarka carwadii hore ee Taleex ee degmadaasi. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, qaraxa ayaa lala beegsaday gaari Toyota Luxury ah oo ay wateen ciidamada qaranka oo maraya halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhintay darawalkii gaariga iyadoona u dhaawacmay askari kale, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa goobta gaariga, kuwaasi oo baaritaanno kooban ka sameynaya halkaasi iyaga oo raba in ay xaqiijiyaan qaraxan iyo wixii uu ahaa. Ma jiro weli wax war oo rasmiya oo kasoo baxay hay-adaha amniga oo ku aadan qaraxyadaasi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, ee mid ka mid ah uu ku dhintay mas-uul horey uga soo shaqeyn jiray dalka, kuwan kalena ay ku dhinteen qaar ka mid ah ciidamada qaranka iyada oo dhaawacna uu jiro. Qaraxan ayaa qayb ka noqonhaya falal liddi ku ah nabadgelyada oo muddooyinkii dambe ka dhacayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.